صاحبك قروح دبضانو كسنو مداشا مصر دعايساني انت آن موقالك بلا بينا لعكسار موقالك كنسو بير برتيد رسميقا ايما دعايساني شاكاد فيلم كمانت ايا لوكا لقيبين ايا صدح قيبوت اما صدح بغرتوي اما با صدح قصول قيبتو كوات اي شاكاد ايا كفر مريسا بقر كتلين جري بغرتوي وقت قاسي لغو مقا عاب جري لونجي تيريليس ماركي هوري بقر كي بقر ديسوبا وحي امبوغدين لماني كتيرين نولال فرحاد لي بالسي وحال اينا توسيا ان بقردو اي لا الدران تهي حالد عافي ماد او نادر تاس او مرنبا اللو او غلان دونين اني نقطو هوي ارين تاس درتين بقردي اياب مر والبك حماتا بقر كونا وحاو كوال ورسانا حالد عافي ماد اي اي كوسو قانتا هاي بقر ديسا نخاتيرت اقوو عان اي دوني دا دافيهد ايونا اسكوكو ياراي لكن سي من نم او قان حنون كدهسون اي كوشيرا بقر دا يدو او اي تاسي جرتو بقر كونا وحاو اسكو دي اينو مروال بكفرحي بقر ديسا مالي مال ماها كميدا ايونا مرتي قادي بندق فنيديا دا اقو خطرسان اي حيلي قاسي دي gaan kiisa si ay bandhig uga dhigaan qasriga si lama filaan ah si boqoradii ayaa ka carootay in markaas mid ka mid ah ciyaartoydu uu mal awaalayo inuu uur qaaday taasoo keentay inay ka masirto waxayna bilowday inay wax walba burburiso oo ayna soo gashay qolkeeda boqorkii ayaa arrinkaasi aad uga murugooday waxa uuna wacad ku maray ilaa xad inuu doonayo inuu xaliyo dhibka xaaskiisa xilli dambe oo habeenimo ah waxaa qasriga yimid nin necromancer ah oo yaab leh oona ku andacoonaya inuu xalin karo dhibaatada uurka ee haysata boqorada markii uu taasi maqlay boqorkiina waxa uu xusuustay in dad badan ay horey iskugu dayeen ayna ku fashilmeen si kastaba haatee necromancer-kii ayaa ku adkaystay in boqoradu ay dhali karto ilmo balse waxay ku xiran tahay ilaa imisa ayuuna boqorku doonayaa inuu ka fogaado boqoradiisa boqorkii ayaa muujiyay heerkiisi ugu dambeeyay necromancer-kiina waxa uu sheegay inuu leeyahay khibrad sanado badan oo wax badani ka yaqaano dabeecadaha waxa uuna sheegay in dabeecaddu ay mar walba ahaan doonto mid isku dheeli tiraan haddii ay boqoradu ay doonayso nolol waana inay sidoo kale ay bixisaa mid ka mid ah nolosheeda ugu qaaliseen inkasta arrinka la sheegay uu ahaa mid qarsoodi boqorkii iyo boqoradii ayaana siinaya taageero buuxda arrinkaa kadib necromancer-kii waxa uu bilaabay inuu sifeeyo nidaamka boqorka waana inuu soo qabtaa wadnaha bahal badeed loona isticmaali doono in lagu daweeyo xanuunka boqorada markaas ayaa gabadha la daahirin doona waxaana loo diyaarin doonaa inay cunto wadnaha habkan necromancer-kii waxa uu xaqiijinayaa in boqoradu ay uur ku yeelan doonto iyada oo maqleysa hadalka boqorkii waxa uu aqbalay inuu u ugaarsitoga bahal badeedka diyaargarowga kadibna boqorkii ayaa gudaha u galay hawshiisa waxa uuna helay makhluuq dhex yaalla webiga markii uu boqorkii galay badweynta waxa uu rabay inuu luuqaasi dilo aakhirkii waa uu ku guuleystay balse dhaawac halis ah ayaana ka soo gaaray halgankiisa isla markiina waa uu u dhintay dhaawaca intaa kadibna makhluuqii ayaa laga soo saaray qalbigiisa kadibna boqoradii ayaa dib ugu soo laabatay qalcadda iyada oo wadnihii maro ku soo dabooshay gabar markaasi qasrigii ka shaqeyn jirtay ayay ogaatay in gabadhaani aanay weli la guursan oo ayna tahay min nadiif ah waxayna u xilsaartay inay u diyaariso wadnaha inantaas ayaana karisay wadnihii inantii inta ay karinaysay ayayna la kulantay ur yaab leh halkaas ayayna sidoo kale ku uureysatay isla markiiba boqoradii ayaana cuntay wadnaha ugu dambayntiina uur ayay yeelatay buuqaalka xigana gabadhii addoonta ahaydna ayaana sidoo kale ilmo dhashay waxa ayna caruurta umuleen isku waqti wiilashu waxay u muuqdeen inay isku da'yihiin wiilka boqorkana waxaa loo bixiyey
Elias halka midka adoonka ay dhashayna waxa loo bixiyay Jonah. Hadda filimku waxa uu wareegayaa wiilashii oo 16 sano jirsaday boqoradii ayaana noqotay mid ku faraxday wiilkeeda Elias iyadoo u maleeyneysa in fursad labaad loo siiyay nolosha. Si kasabaatee labadan caruur ayaa u muuqday mataano asal ahaan lama soo saari karin. Caruurtan oo la falgalay baalbadeedka ayaa ka duwanaa dadka timahooduna way casaayeen. Iyaga waxaa ka dhexaysay saaxiibtinimo adag, aad ayayna iskugu dhow yihiin midba midka kale. Boqoradii ayaana quus kaga taagan saaxiibtinimada, waxayna wiilkeedii ku wargelisay in adigu aad amiir tahay, aana lagu ogolayn inaad saaxiib la noqotid wiil adoon ah. Inkasta oo Elias arrinkaasi iska indha tiray, waxa uuna sii waday inuu waqti la qaato saaxiibkii. Waxaana sidoo kale ogaanaynaa in caruurtani ay awood u leeyihiin inay si gaar ah ay ugu neefsadaan biyaha. Muuqaalka xiga, boqoradii ayaana uga hanjabtay gabadhii jaariyada ahayd inay wiilkeeda ka fogeyso boqorka, waana inaysan mar dambe labadoodii aysan wada kulmin. Waxayna markaas go'aan qaadatay inay ka masaafuriso boqortooyada. Elias ayaana isku dayay inuu joojiyo, laakiinse waa uu ku guuldareystay. Kadib John ayaa mindi ku dhex dhuftay geedka, biyo ayaa halkaasi ka soo dareeray. Waxa uuna Elias u sheegay inta biyahan ay nadiif yihiin inuu ogaado in noloshiisu ay tahay mid caadi ah, balse biyo hadii mar gudutaan uu fahmo in John uu naftiisa halis ku jirto. Markuu uu baxayna, Elias waxa uu maalin kasta hubin jiray biyaha, balse maalin ayay biyihii noqdeen kuwa casaan ah. Waxa uuna gartay inay wax ka khaldan yihiin saaxiibkiisa. Waxa uu baadigoobay saaxiibkiisa iyadoo aan boqoradii aana ka warhayn. Baadigoob dheer kadibna, ugu dambeyntii waxa uu yimaaday gurigii John. Waxa uuna ogaaday in John uu guursaday gabar dhalinyaro ah. Dadka halkaasi ma aysan aqoonsanin maadaama labadoodu ay aad iskuga ekaayeen. Kadibna waxa uu ogaaday in John muddo 5 maalmood ah uu aaday kaynta uusan dib u soo noqon. Elias ayaana u ambabaxay raadinta kaynta iyadii boqoradiina ay ka walwalsan tahay in wiilkeedii uu ka tegay. Iyadoo aan ikhtiyaar kale haysan, ayayna u tagtay necromancer-ka, laakiinse waxa uu weydiisay wax la mid ah midii hore. Haddii ay u baahan tahay in ubadkeedu uu dib u soo laabto, waana inay u hurtaa naf kale. Boqoradii ayaana arrinkaasi aqbashay. Dhinaca kale, John waxa uu ku dhaawacmay geed, godkaana waxaa ku dhex jiray xayawaan. Xayawaanka ayaa ku dhawaa inuu cuno. Marka uu maqlay qeylada saaxiibkii, Elias ayaa u yimaaday safety-si, ayuuna ku dilay makhluuqa. Si kastaba ha ahaatee, Elias ma oga in makhluuqaanan cid kale ahayn, balse ay tahay boqoradii hooyadii ahayd. Balse taasi waxay ahayd miday boqoradu ku ilaalinaysay naftiisa. Noloshiisa ugu dambeysay ee sheekada ayaa la ina tusaya in Elias uu la wareegay boqortooyada. Sheekada labaad ee filimka ayaana halkani ka furmanaysa. Waa boqor iyo 2 inamood oo waayeelo ah oo lagu kala magacaabo Ima iyo Dora. Duluucda sheekada labaad ayaa ah in boqorku uu shaqsi ahaan xamaasadaysan yahay, waxa uuna si joogta waqti ula qaadan jiray hablaha oo uuna cabbi jiray maalin kasta. Waxa uu baadigoob ugu jiray in dhammaan hantidiisa uu hor lahaa boqoradda mustaqbalka. Waxaa la ina barayaa 2 gabdhood oo walaalo ah oo degan meel qasriga jaankiisa ah. Sida hore idinkuu sheegay, waa Dora iyo Ima. Dora waa gabar caqli badan oo danaysta ah, halka Imina ay tahay mid aan dhib lahaynna. Waxayna ka soo baxeen gurigooda. Sidoo kale, inamahan weligood lama guurseen. Iyaga oga in inamahan ay gumays ku dhimanayeen, balse hubaal waxay lahaayeen cod u muuqday mid cajiib ah, seeri ka qurux badan midda shimbiraha. Subax subaxyada ka mid ah, boqorkii ayaana maqlay Dora oo heesaysa. Isla markii waxa uu la
dhacay codkeeda taasoo keentay inuu go'aansado inuu la kulmo boqorkii ayaa ugu soo gargaraacay albaabkooda si uu u jaleeco haweeneyda waxa uu maleeyay in inanta door ay tahay inan yar oo qurux badan markuu boqorkii albaabku ku soo gargaraacay iyadii waa ay ka argagixin waxayna aaminsan yihiin in boqorku uu ka caroon doono haddii ogaado muuqaalkooda in muddo yar kadibna ugu dambeyntii qorshe ayay dejiyeen waxayna boqorkii ka codsadeen inuu ku soo laabto muddo toddobaad ah kadib muuqaalka soo socda walaalihii ayaa ku dadaalaya si ay farahooda uga ekaysiin lahaayeen kuwa dhalinyaro oo qurux badan geed ayaynu ku daboolaan farahooda laakiinse weli waxay og yihiin inuu u muuqanayo sida qof waayeel ah dhinaca kale eema ayaa maalmo badan afka gelisay farteeda taasoo keentay inay u muuqato mid aad u fiican fartaasi lama dareemeen toddobaad kadibna boqorkii ayaa ku soo laabtay halkiisa door ayaana tusisay fartii eema halkaa boqorku waxa u maleeyay inay tahay gabar gashaanti ah shucuurtiisa ayuu raaraacsiiyey waxa uuna aaminsan yahay inuu hadda helay jacaylka noloshiisa si kastaba haatee walaaluhu aad ayay uga walwalsan yihiin arrinkaasi goor muuse boqorku ogaan doonaa xaqiiqdooda kadib markii uu ka fikiray xaaladahaasi door ayaa soo jeedisay xaaladda in boqorku ay la seexato waqti gudcur ah mugdiga awadii boqorkii waa u ogolaaday heshiiska eema waxay bilowday inay jirkeeda ku xoojiso kool si ay u dareento inay gabar yar ay tahay saqdii dhexana mid ka mida waardiyaasha macbadka ayaa u yimaaday si ay horey ugu soo qaaday iyada aagoo dhanna waxaa laga dhigay mid mugdi ah boqorkii ayaa la seexday door waxa uuna ogaaday inuu xalay toole uu la hoyday islaan waayeel ah isagoo aad ugu xanaaqay waxa uu isugu soo yeeray ilaaladiisa oo ku amray in waayeeshaani laga tuuro daaqadda dooxada ayay ku dhacday nasiib wanaagse waa ay ka badbaaday inay halkaasi ay ku baktido keynta waxaa helay nin saaxir ah sixiroolahaana ayaa u adeegsaday awooddeeda saaxir oo door ka dhigay gabar qurux badan oo timo dhaadheer maalmo ayaa ka soo wareegatay boqorkii ayaana soo buuqday keynta si uu ugaarsado waxa uuna jacayl u qaaday inan dhalinyaro ah inantii ayuu keenay qasriga waxa uuna go'aansaday inuu ka dhigo boqorad doorana weli ma garanayso sida ay gabar yar iskugu beddeshay balse waxay xusuusataa walaasheedii eema arooskoodii ayay ku casuuntay eema eemana weli muuqaalkeedii waxa uu ahaa sidii hore markii ay weydiisay siday sidaan u samaysayna door ayaa si sarbeebah ugu jawaabtay in maqaarkoodii hore ay iska siibtay si kastabaat eema ayaa arrinkaasi run u maleysay waxayna booqatay nin buriiste ah oo ayna rabtaa in laga siibo maqaarkeedii hore baruutihii oo ahaa mid doqon ah oo eeganaya lacagtiisa ayaa kaxeeyey kadib markii uu keynta keenayna waxa uu ka rifay harageedii hore muuqaalka xiga eema ayaa ku soo laabatay qalcadda iyadoo xaaladeedu aad u daran tahay oo aanan balceegi karin dhinaca kalena boqoradoor ayaa dareentay in hadday maqaarkeedii uu bilaabayo sida waayeesha duqow ahaan ayayna iskaga soo carirtay qalcaddaasi sheekadan ayaa ku dhammaanaysa qoraal muruga ah iyadoo door ay ku soo laabatay waayeesheeda arrinkaa kadibna waxaa la ina tusayaa dhacdada saddexaad ee sheekada waxayna ku saabsan tahay isla boqor kale boqorkan dambe ayaana la dabeecad yaab leh maadaama boqoradiisi ay ka geeriyootay waxa uu lahaa inan aan la guursan magaceeda la oran jiray violot isagu si dhaba inantiisa uma jecleen maalin boqorka waxaa gacantiisa soo fuulay dullin kaasoo ka jiqayay dhiigga boqorkii ayaa ku fikiray arrin xun waxa uuna bilaabay in makhluuqii uu ku rido sanduuq quraarad ah waxa uuna u ogolaaday inuu dhiiggiisi uu ku quudiyo makhluuqa maalinkaas waqti ayuu la qaadan jiray cayayaankaasi waxa uuna noqday mid aad u weyn dhinaca kale voylet ayaa ka kortay gabarnimadeeda waxay noqotay mid qurux badan waxayna ku riyoonaysay amiirkeedii mustaqbal
مستقبلك بلسي بقركي حد يجير أرنكا سيدانكا ملاحين وحاونا وقت لقا ننشري حيوانكي دولينكا أها نسيب درسي حيوانكي دولينكا أها أياب بكودي أو حالكي كبغتي أرنكا سو مروغاكا نيكتي بقركي أياب مركاسي كسي بي مقاركي سو حاونا أشياجي جبني سئل لغاري وقتي يؤنين أرادين لها مركاسي أيو شاقي إنو ترتنق منقابين يقفكي كوغوليسان أو غورسان دونو فايلات مركي أي مقاشي مركي ورو واي كوفراح دي بلسي واي ويارحا ناقدي إيادو ربتي إني كيليجيد أي صيحيشان نينكيدا بقوركي أي أغولا دي قوان كيسا نوان وحالوغو نواقي ترتنقا قسريقا وحالوغو سو بندقي مقاركي دولينكا إنكاستو أو قفكاست أو سنقياسي كرين مقع حشرات كان داد بادان أي إسكو دي لكيسا نمانتو دو واي كوغول دريسين مركاسي قسريق وحاسو غالي نين دوقه او دوني ينو كاقيم غالو ترتنكا بقوركي ايا او او غالادي نينكي ايان اوريي مقارك وحاو نبيحيي جواب تا سحدا ويلات مركي اي مقاشي او اينكا ارقا قاعدي نينكاان ايي تاكتي ساقف كاساريسي اي اسكو ديشو بلساسي كاسباتي بقوركي ايا او تاقي او اقل بقابوشي وحاو نو اشيغي انو صلاحين دور شكالي اوغو دان بينتين ويلات واي او غالاتي marka ninkii muqaalka naxdinta lahaa ayaa inantii boqoradda ka soo fogeeyay qasriga waxa uu soo dejistay buuraha violet oo maalmo badan ku ooyeysay halkaas maalin ayay ka soo baxday waxayna aragtay gabar kale oo taagan buurta jaankeeda gabadhaas ayay u sharaxday dhacdadeedii oo dhan islaantan ayaana sidoo kale ka damqatay waxay u ballan qaaday in ay u iman doonto oo ayna u gargaari doonto maalintii xigtayna ayay soo badbaadiyeen halka ninkii qaabka darna ayaana sidoo kale arkay oo rabi inuu la soo raaco xariga balse waxay ku guuleysteen inay la jaraan xariga waxayna bilaabeen safarkooda muddo kadib ninkii ayaa raadkoodii soo dabagalay waxauna bilaabay inuu mid u dilo violet ayaana bilowday inay si naxariis ah iskugu duubto markaas ayay ninkii mindi ku dhufatay oo ayna ugu dhameysay barta muuqaalka iga violet ayaa ku soo noqotay qasriga waxa ayna waday madaxa ninkii markaas ayay ku tiri kani waa ninkii aad ii doortay boqorkii ayaa oo him bilaabay oo ka xumaaday goobta ugu dambeysa violet waxa ay noqotay boqoradda qasriga halkaani ayuu filimku ku dhamaanaya waxa rajaynayaa inaad aad oga heshay filimkeena maanta waa ku maasan tahay na daawashadaada filimkan ayaa la magac baxay Tale of Tales likes muqaalki subscribe to our name you can kiss kan to qarkeena mahad